سبحان الله العظيم الله أكبر وكاس ودركتان ريان ولا soo saaray waa cunugii waa yarkii shanta beri ceelkaas ku dhex jiray subxaanallahi alcadiim halkaas waxay nooga muuqataa inay qofkii saacadiisu soo dhamaato uun yacni u dhinto oonan loo dhiman jiljileecna aan loo dhiman waa alxamdulilah maan leenahay caawa labadiisii waalid ayaan la faraxsannahay yarkan saad ogtihiinba ayaantan 5 beri isaga uun baa la hadalhayaa alxamdulilah caawa waxaa la soo saaray isaga oo nabad qaba maasha allah aad baan ula faraxsannahay waalidiintiisa السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ما شاء الله وحني هرفرد وولاشين داقو يوتيوب channel كان نقد داونيسنا ويوتيوب channel كيني ويوتيوب channel كيني ما شاء الله إن أيانتن داقة كل دad badan baa isweydiinaya waxa la leeyahay daaqa aroos may gashay ma sha Allah umul may noqotay aroosna maan galin umulna maan ahayn ma sha Allah alxamdulillah kulli hawl aduun baan ku maqnaa waxaan rabaa caawa inaan ka hadlo sidaad videoga hadda aad soo aragteen aba videoga qeyrada badan leed aragteen bal inaan anigana wixii ra'yigayga iyo ducadaas yani wiilka yar ee Rayaan meesha ay naga taagneed waad aragtaan yarkan Rayaan yani meeshaas ceelka wuxuu ku dhacay 5 beri ka hor maalintii talaatadii baa cunugaas la waayay talaata iyo arbaca iyo khamiis iyo jumaca iyo sabtida maanta 5 beri ayuu yarkaas ceelkaas ku jiray subxaanallahi alcadiim baan leenahay waxaan maqli jirnay ilmo ayaa meel ka soo dhacay ilmo ayaa yani wax ku noqday meel ku ciyaarayay laakiin ilmo yar oo 5 jir ah baa ku dhex dhacay ceelka inta leeg ee 30 iyo 20 mitir ah subxaanallahi alcadiim horta waa qisad yani oo Allah subxaanahu wa ta'ala oo xigmadeeda lahaa sidaad ogtiinba horta ma sha Allah caawa Rayaan waa la soo badbaadiyay alxamdulillah hadda hooyadii oo 5 beri taqaaneen duruufta ay ku nooleed iyo waxay dareemaysay hadda caawaba saacaas laga bilaabo waxay la fadhidaa amba ay la joogtaa isbitaalka insha Allah waxaan rajaynaynaa inuu yani hadda lama ogaan karo hadda wax ogi ma jirto cunugaas yani meel wax muu ka qabaa laakiinse hadda xaaliyan waxaan ognahay amba hadda warka sugan ee saxda aan ognahay waxay tahay inuu hadda cunugaasi uu ma sha Allah uu yani nool yahay oo qof nool u yahay laakiinse wuxuu xubnihiisa ka qabo iyo sidoo wax u noqday dhakhtarka ayaa insha Allah arintaas inoo faahfaafin doona mid aan rabo aniga inaan ku darsado waxay tahay bal hadda videogan labaad baan rabaa inaad ila aragtaan iyo sida loogu duceynayo bal insha Allah hadaan kasoo gudubno waad aragtaan dadka inta leeg ee muslimiinta ah horta dhacdadan waxay ka dhacday wadanka Maghrib amba Maroc nibo sidoo u yaqaano waa wadan carbeed oo waliba yani diinta muslimka ku abtirsada amba muslimiin ayaan oran karnaa dawaad aragtaan cunug yar oo 5 jir ah dareenkooga iyo sida ay u dareemeen amba xanuunka cunuga yar ee meesha ku dhex dhacay saameynta uu ku leeyahay bulshada inta leeg waad aragtaan waxaad moodaa inuu yani boqorada muslimiinta inuu dhintay amba uu duca uga baahan yahay baad moodaa wallahi aniga ooyin ayaa igu soo joogsatay markaan arkay sida cunuga yar ee 5 jirka ugu ducaynayaan mise aniga waxaaba noqday amba nafteyda waxaan ka soo qaaday inay meesha ay joogaan aan joogo oo cunuga la soo saarayo iyo wixii haysta sidoo waalidkiisu dareemayo inaan dareemayo ayaan halka gurigeyga dhex fadhiyo aan mooday wallahi taasi waxa ay tustay muslimnimada way Allah subhanahu wa ta'ala muxuu yiri qofka muslimka ee walaalkay haday fari xanuunto ka muslimka dhabta amba iibaanka saxda ah haystay walaalkii habeenka uu la soo jeedaa halkaani waxa iga cadaatay muslimiin badan oo damiir leh oo kalgacayl qofkii yani muslimnimo ay ku jirto iyo walaalnimo ay ku jirto inay wali adduunkan ay ku sii nool yihiin midda aniga igu dhalisay videogan inaan ka soo hadlo horta alxamdulillah cunugaas hooyo anoo kala dhashay aad iyo aad baan ugu faraxsanahay adduunka meel anan maanta warkiisa yarka Rayaan laga hayn waa cunug 5 jir ah bal ka waran xigmada ku duugan Allah baa og subxaanahu wa ta'ala laakiinse aniga waxaan isleeyahay
muslimiin haddaan nahay waxa loo baahan yahay inaan sida garab isku siino haddaan wallaahi maanta walaalkeena muslimka Ciraaq ku dhimanaya midka Suudaan ku dhimanaya midka Soomaaliya ku dhimanaya midka Suuriya ku dhimanaya midka ku dhimanaya subxaanallahi alcadiim midka Yemen ku dhimanaya midka Liibiya ku dhimanaya war wada aragteen aw maanta muslimkii yarka oo meesha dhex galay sida loogu duceynayo wada aragtaane inaga dadkii satan Soomaalida ayaan rabaa inaan because dadka idaawanayo waa Soomaali iniga ayaan rabaa inaan iga hadlo maanta iniga ayaan rabaa arrinkaas videoga aad aragteen ee cunuga yar inaad share gareysaan oo inaga laftigeena Soomaali haddaan nahay hu inoo noqdo mid inaan dhiig isku yeelno oon walaaliheen u damqano war maanta imsa Soomaaliya lagu dilaya war imsa hooyooyin baa la dilaya war imsa aabayaal baa la dilaya imsa shabaab oo tacliintoodii soo dhameeyay oo maalintay hooyadood ugu wanaagsaneed islahayd maanta wiilkaaga amba gabadhaada ad xooggeega dhadhamini 20 sano amba 30 sano wax soo barayso soo korinaysay maalinta la dilaya la leeyahay hebel uu dhintay waxa toogatay waa la toogtay hebel kale uu dhinto wax dilay lama yaqaan war inaga aw Soomaali haddaan nahay videogan waxaan rabaa inaad meel dheer gaarsiisaan inta Soomaali oo dhan markay aragto cunuga yar ee 5 jirka ah dadkii uu ka dhashay ee Maqrib ahaa wadankii uu ka dhashay sida loogu kacay bal cunug yar oo 5 jir ah ya inagana maanta waad aragtaan dadnimadii Soomaalinimo muslimnimo halka ay maanta inaga taagan tahay inagana waan aragnaa imisa shabaab Soomaaliya la dilaya oo qofna uu ka hadleen imisa hooyo xanuunsan oo Facebook inta lagu soo tuuro la dhahayo ha loo soo duceeyo oo inta sida farta aad ku tiraado ducaad u dirtaad sheegaysaa had iska dhaafto war qalbigeeni halkuu maray war dhiigii halkuu maray war miyaanad in yaro inta leego islaamnimo ah oo dareen amyaana la lahayn anigu videogan amba cunuga yar oo maanta wadankaas oo dadkii la dhashay oo ku abtiga ahaa oo ku adeerka ahaa oo xukuumadii uu haystay ee dawladiisii oo maanta cunugaas rayaano ka dhashay waad aragtaan sida uu istaagtay ya inagana imisa Soomaaliyo inaga xanuunsan imisa sanadood xanuunsan oo war u soo duceeyo war hebel baa xanuunsan war u soo duceeyo nuuna naana habad moodeynba inay qof wax ku dhaceeno indhaheeni sidaa aan leenahay waxaan rabaa videogaas mar labaad markuu videogan dhamaanayo gadaal ayaan soo dhigi doonaa bal cunuga yar oo 5 jirka oo wadanka Maqrib u dhashay jacaylka ay u hayaan iyo intay u duceynayaan bal waxaan rabaa inaad ila dhageysataan oo inagana inta walaalaheena maanta muslimiin ah ee Soomaaliya ee inagu afka ah ee inagu dhiiga ah ee amba edida ay dhashay ee amba habada ay dhashay ee amba meel ka soo wada jeedaan war aaw inaga xukuumadeeni war hebel baa xanuunsan baa leeyahay dhakhtar ku yaala dawlad dul joogtana ma hayno hebel baa dhintay wax daba cararayo soo sheegay wixii la dilay war imsa Soomaali Mareykan lagu dila imsa Soomaali dhakhtarada ku jirta imsa Soomaali jeelalka adduunka meel kasta ku dhex jirta war Soomaaliya dhiigi maxay naga qaaday subxaanallahi alcadiim ya Soomaali oo dhan waxaad u baahan tihiin Quraan videogaas aad maanta aragtaan amba inanka yarka yar ee cunugaas 5 jirka ah waxaan rabaa qof kasta oo inaga midi inaan sida cunuga loogu damqado inaan ugu damqano inaan walaaltinimada iyo muslimnimada diinta ina midaynaysa iyo ehelka aan nahay isku dalka aan nahay inaa waxa la rabaa ay inaga noqoto si niyad ah maxaan cunaa iyo hebel muxuu haystaa iyo hebel muxuu sameeyaa intoonu iska deyno maan isniraahno war maanta qofka walaalkay Soomaaliga ee duca iga baahana ducaan u la istaagaya والله وادركتان حشكي إنا لقد عيني أنو هايستي انتو آخر لحظة واكا هاد عني سو ديجي فيديو قدرك دونتيني انتو سيدا اللي يستاقب على ودلي هاي يا ربي ريانو نبض قبا ماشا نوغا سو صار والله بالله وحان كويري قلبي إقلقلي يا للما كلول بايقا تمد وحاني سيري عديقا أو دادكاقي محاب بلا ضمير كدقاي دادكايقي سوماليات محاب بلا ضمير كدقاي دادكايقي سوماليات سمحا قاتي xanuunka maanta halku inaga hayaan waan garan laayay laakiin se videogan waxaan rabaa qof kasta qofka ugu dhow ha gaarsiiyo bal dareenkeeni walaaltinimo iyo Soomaalinimo iyo midii muslimnimo inay inoo soo noqoto bal isku damqano ayaa aniga videogan igu kadeeday inaan ni soo duubo aad baad u mahadsantihiin intaan video xiga aan ku kulmi doono ma sha Allah aad baan u faraxsanahay maadaama Rayaan oo 5 bari reerkooga ka maqnaa caawa maamadiisu waxaan ku yiraay gosha saa ugu haysato waxaan leeyahay ma sha Allah waa libin u soo hooyatay dadka muslimiinta iyo
dadka annaga oo kale Soomaaliyana ku dayasho iyo fiiro gaar ah inaan u yeelano bulshadeena hadday tahay annaga iyo hadday tahay dadka yacni xukunka noo haya ee naga sareeya inay yacni dadkooga ay jacaylka intaa leeg ay siiyaan ayaan videogan usoo duubay aad baad u mahadsantihiin intaan video xiga aan ku kulmi doono وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته